السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دو يوتيوب شانل كيغا يوزع مركلة وكما سنتهي هداد كو عصبتها ان سبسكرايب سار هداد هورين ولسي جوكتر وكما سنتهي داوة شدا يبوغ شدا مرلبات يمرس دحاد با Thank you. مانتا اقلا كجرا ومالينا يا سيدا اللي يجيدو فلوغ ما هن ما سؤالهين ما هن مانتا وانتا وميدك قدسن وان هورا لايقا بران لكن هدا انا رب ان شاء الله ينان سمعيو ساسي تاي وحاروين ان رياكشن كبهي فيديو ورشيد نورسو سمعيه بالكهر نيل رشيد نور او كوميندي معناها داد كان داد كقسلية ولي با اساق وحسي ديري هاي جروب موتو كمبيني موتو دالن ير رواية دا قصر الله سمعيسا موتو وكلي شخصيا بو كاقا قسلية aad iyo aad buuna kaaga qoslin doonaa hada wuxuuna wada sheeko oday waayeel oo ciyaal iska dhigaaya wala rajib taadiyan horto waa dad iska degan oo iska wanaagsan hadana saasay tahay saay qurbaha u jecel ha ahaatee qurbaha horto lagu dhismeen Soomaali ma walba joogto halka marka oday waayeel ah waa oday oo ba konton jir ilaa afartan wixii ka sareeya ba wuxuu rabaa inuu Yurub yibaado sheekada soo dhanaa ya Rashid Noor insha Allah aan sheekada hore u sii galno bal aan isla aragno daawasho waxaan sheekadaas waa rabaa inuu ka sheekeyo odayga waayeelka ee Yurub tagay ee 13 jirka iska dhig la yidhi let's see assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shodayashidi in xagan waxaan iga sheekeynaya qisad meen mar hore aan iga sheekeyay video gas مرحبا ني قاري دونا دوشو ني سو ديغي دونا ساد كان يكا باد سكولا غراتين قيب تي سي لباد اوديغا قيب تهوري كوباد باربينا رياكش كسب حي لكن قيب تهوري كوباد وان كواي ان شاء الله جيب ميديا ورجينا اني سو ديغي دونا قيب تا كوباد قيب تي لباد باد ميش تالا وين ربع انو قرباها تغو قصد سال مركو لوغو شيكي قيب تي دي لباد او نيغو بلان قادينا نيغا شكين دونو قيب تي لباد بي نيغا شكين يا ماتا marka shodayashid waxa weeyaan odaygu waa wiil aan niga sheekinayo iska dhaa oday weena dadkoogi oo dibada tagay buu la dacwoonaya halay dhoofiyo halay dhoofiyo markaas waxay u soo sameeyeen waraaqado wiil da'yar ayaa lagu dhoofinaya qasadii hore aad ka daawateen laba baahreen aan niisi galo markaas imika ni soo qaato halkii qaybteen ku joojiy waxa dhacay odaygu inuu telefoonkiisa xaqii ka ooyo hab ma waratin ma yurub baad imikaad iga leedihiin da'yar baad ku joogaysaa ma dadkiina ma dad waalanba oo anigayga weyn ee intaa leeg ee indhigani dhalay odaygii waxaan maraynaa inuu familkiisii la hadlaayo uu leeyahay ma da'yar baad hadda igu wadaysaan aba iga qalayni weyn oo waayeel oo afartameedu kor u dhaafay baan ahay leedisii yaa ayaa imika qurbaha un da'yar ku joogay mad walaal 13 jir ma ninkeygan ilaa tubo kalkilada ka soo dareereen ayaa imi kelma yiro baa lagu leega dhigaya miyad baabalti aab ma u walaatay soo ma walaan ha da yurub saasan imi ka waraaqado ku weel la sharci wiil yar aab yiro ma doonaysa anaga na duubxin saasad ku dhoofaysa waa inaa si soo dhigtid yoyo allahumma salli ala muhammad maxaa sameeyaa wiilka sharcigiisa lagu soo dhoofinay waa inaan yar oo 13 jir ah oo rais ku dhana oo adiga fabulkiisu waxa ay leeyahay abo adiga ma u waala doorto Yurub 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 la yaa karu waay kama adiga nimada adaa iska qaaday adaa Yurub doortay la Yurub wada kale oo ku soo gasho abo de ma taala la leeyahay sadiiye tawan let's go ilma yara waa ku sidii hay marka adiguna waa inaan ilma yara iska soo dhigtid oo yoyo iska soo dhigtid waa Tupac iyo 50 cent iyo yaa sambol iyo alaabtaas soo keysiinaysa hadda waanaad bidixda ka hadashaa bidix midigta ma bidixda ka hadlaysa eyo ciyaal xaaf ciyaalka xaafada camal u sheeke waa yaab hey marka aba maxaa sameeyaa sawirra aan ku soo dirno sawirada ka soo eeg labiska iyo qaabka uu labisanayo anigaana wareerin aba yurubada dunida saaku kaale
مرحبا بلاي صدر هاي هل كذي صدر سين ده واتساب كهذا مرحبا أب مرحبا هذا يقول واتساب كهذا تاول سلام قول ما هذا يجاوي مين ماهر يلا نسقيك استيا وابيا نلا ونرجع سؤال شورت NBA جرامات وابينك باسكتيرين تا شيكاغو بيس الله أكبر هي شيكاغو بيس هاي كوفيت لوس أنجلوس LA هاي مرايدا ما حرنايا مرايدا وهذا معوس إيو معوس دي سهرة إيو محاكو لا داي باش ليس كلها ويا أبو عربات دي هذا كله بسنة يا دوا قبل ودي ويا دوا قبل هذا دي رشيد نور حلو كلهم ربين ها هي مرايد ربين اللهم صل على محمد مركا محاصم يا اسكالي جاي يو يو واكسدي مرحبا ورقي بعد اسكالي جاي يالي يو يو شو دايق شو دايق هاي على بوركي عدانك شو دايق على كوتيرا لستا اي كوتيرا وحركاها دقاها اللي رادا كوكا الوالا استعمالا اي كوتيرا دا كوان واوين يعني اي كوتيرا وكلمة فرنسيسة ان شاء الله هنا فانتا رجينا يعدين يقدر هذا ما ينجى يه ما عيالك عافد أو شيء كيني صديق الأدر يربي جوش ورد ضح عيال عيار ما يه عيالك عافد يلا دش يا كيني ما ينجى على بارك يه يه يو يو مثل أرضي وار أرضي وين محل وين ده ليه رأسك نكتيل جاي عجلة دي هلق أرضي يرب تسي أكوين ما تو سقو كلفاي يا يا ويلك وبه هسه يا با دتبع اكو قسوتين ومعل هذا قدره ابا خلاص وصلنا دافت نجا جوجيو ما نجا قبسته نجا دافره يا يا با يا تضباك ولا غري وحاله توبري كوغا لا جيني سدو استغفر الله اديقي الا يرب حتى بركو يبيدي sidoo isku jibinayo ciyaalka xaafada isaga dhiyaayo ciyaalka xaafada ay kaga dhigtay waa kan gabadhiisa markay u yimid Yurub wuxuu odag iyo bixii ka hadlaye ilaahay aba Yurub aad timid already waa soo gashay nayad anayad oo naga qabsatay nayad way naga dhigtay waa qalaas saas leeb ku wadeena uu noolaan lahaa odag la Yurub markaa saad yar ugu dhaalacay qaxootigii orod kuma galeys familkii dadka ku degaysan toddobaad baa lagu toobaraya toddobaadka maxaa lagu toobaraya eddaday ma nool hooyadii kaara kala gooyay aabahay dabalaab baa lagu googooyay ee abrarta suuqa bakaraha bamba sidee uu kala gooyay laba laba uu kala googoonay famigeeni way wala dhidinteen xabad ma nool waa googoonay ka dhig aabooniga iska wada nool waa beenti caadi ah akhriisa سبحان الله يا إله لك بقي ما إني كان دمتني قودا وما إني كان نبض مريا أبو أسدي إن الله من رجع أبو يرو ما دونين ده يرو سافر لقول نولا ده أبو محن رب شيء سا هذا كو فهمي كا قوي وده اللي تدري ما أفكر كده ما نيان مي بس دي قوي وده بختين ده أو كونغا لو كوريا كونغا حلقة سات نولا نسا أو جمعه أم تدوباتي ما لهم بيليهن سبتي أحد مو يوحلا سمع وإن تزيد لكن هيبدو حلو لي هاي حتى عد قبل ناد أو وليه بفون يا إنه سمعي هذا وقبل يشوف مثلا يقول لي يا أبو محن رب إيش يسمى حاب معناه إنه هذه نباتون محن وجوه هذه والو كان يروب وحش السماء لو ده السماء هو كقص بده أنا بديك تك هذا شو أنا ميدك تك هذا شو ما أنت مقصودنا أبو سأسأل قلنا والله إنك تأبو بروبلم هاي أرض أرجع لك حياة قعدتي على الجو دعوتي سهديت reer kaga wait in ten nooner bulas ka dhigay maxay gani aw abax baxtiin famil kale baabula talatooye baabura kale gooyay oo dadkaaga eeltin suu cabtaala bam tus u tuahay u tuahay bam a tuahay nooner bulas ka dhigay odagii waxa lagu xareey maashi ciyaal oday weyn oo madaxiisu daale toddobaatan ciyaal oo qeylnay buuqoog muqaadi karaya dibaata qabsatay waa waa ila ilmayro daadooday moodayaan hal ciyaaraan
odaygii aad tooba waxaan halkaa ka daadan yaa naga hadlo yaa naga fadhiist waxaan yaa dhalay xiyar waxaan wallahi taaba niga wadan naga fadhiist wax kale waayba aad tooba qulaa odaygii daada haba waxa lagay dhal dhaxgii ciyaal yar yar maxaa ku dhacay dii ciyaalku waa aragtay deewa iska kaftamaa way ciyaaraan odayga ha tooban macnaa qofka soo siijiday marka dhowrka laga taabto la siijiyay taas marka tooban la dhariyay juutay aan toobis marka odaygii waa la toobayaa dharbaaxa iyo waxba lagu tuurtuurayaa waa macnaa waa la boojisanaya daa way tooban odaygii war waxaan yaa ciyaal la soo xirmada waxaan maxan wallahi waxaan yaa اسلامي عضاي هي استمش يا ما جا قبض واحد عيالك واحد عرجونا كجيد والله سام بالله اجا ما حاتري الله وين سلود ورا نونا هاد لا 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 الله الله ده نونا مسكتي كا عيال كي اضيقي يبوقي اسكال كي ولا دكان يا عرجونا كجيد يا والله لا يا بتاعي عيال كان ما جا قبض انسان مسك عاد هسك يا قبضه ما لا وين كذي ولا جا تعبان كذي yani qayladoodi wixii ba laga kala bixi waay odaygi waa qisad dab odaygi marku dacwado ila ciyaalka ay qabtaan soo fiiriyo ha aad mana hada ciyaalka way buu ku hadlay maxaa tira ka dhacday adiga waxa xusust la noonaan aha noona macnaa ilma yarbaan aha u dhacday odayaal kale qurbaha gala oo asxaab yihiin ya odaygii sabtii axadii la soo booqan jiray odaygii baa la wareystay markuu bil meesha ku xidhnaa waa dhintay madaxaaba laba ii kala jab 9 ciyaalan la xidhana biskudka ciyaalkan cunaa islaan cadaana ii meedha nuuneer baan iska dhigaa maalin kasta jucii xinaa lay mariyaa sidii ciyaalka oo kale waa lay maxan booter iyo boolo shirib iyo waxaaba lay siisiiya hilib mar hore ugu dambeysay ilaahayna ka cabsoodo hilib ma cuno faxfaxii baa undarsaday faxfax ma jiro labadii aqaaray jaadka la cunay waan dhintay biskudka ciyaalka cuna boolash baa la siisiyaa khudrad yar baa afka la odaygii baa cabanaya tacbaan micnaha arrintiisu baraga dhexay taagaday wuxuu taagay islaan cadaan ah imaydha nuuna layga dhigay micnaha waa ilma aad u yaro asagiiba gacanta lagu hayo waa odaygii afarta jirka koto jirka saas ordayay taalkala soomaaliyana dee dhaqaniyanba soomaalidana haddii afartanba la gaaro dee waa aragtay odaygu shaalkiisu iska soo qaataa cumaamadiisa koofiyadiisa masaajidkiisaasuu galaa dee gar iyo waxaweye gabar la meherinayay iyo arrimaha xasaasiga baa loogu yeeraaye odaygiyo la ciyaalayay ka war dad kale garodhigaale arini waxawaaye arrintu waa qaraaraad yurub yurub bay ahayde habar weynoo cad baa ii dhaqaysa guraa cuntadii ciyaalka ku noolay yaahuur yar ma nooli fafax waxaa la dhahdaa maraqan hilibka laga dhex saaro sida lafaho kale iyo markii laysku kariyo macnaha iyagu fafaxay yidhaahdeen dhanka litobina food baa laga dhahaa laakiin adugu waa maraqan laga sameeyo hilibka yaa fafax la dhahaa wallaahu billaah afrikadeedi baa ay dhaanta odayaashu iyo dowladis anagu waa soo marnay adeer nuux hadalku maqli waa soo marnay tan oo kale adkayso xajiso naga taajir jilaa saabaa yurub lagu galaa oo sharciga lagu helaa ya xajiso sabtidan annagaa ku haynan ya liibaan adeer sabtida annagaa ku haynan waxaan geynaa meel aad ku soo barjeysa jaad maad helaysiin wallahi waa iska joogi jaad unadadi yeeshiin waan dhintay nafti ilaahay baa haysa barjo unadadi helaysiin waa xalkaygii ayna adeer bes annagaa ku geynina meel aad ku soo barjeysid jaad baa islaam baa keenta leen islaam baa keenta markaa hadduu soo galo annagaa ku kaxaynayna waaye odaygii jaad ha usoo helaan allahuma sali calaa maxamed jaad ha usoo helaan halkee looga soo helay jaad baa sweden laga soo helay jaadkan la soo helay jaad keenan wadda keenan nimcaysan ee barwaaqaysan ee jabuuti aan ku cunayna ma aha shoodhahay jaadka yurubta la cuno baarixi uu dhaafay zaarixi zaarixi buu socdaa zaarixi waa birqaan birqaan ka tegay waa jaad jaad ka tegay waa garaabo garaabo ka tegtay waa dhugdhug ka tegtay bahlo dhintay oo baarixi baarixi waxaa dhahan jaadka waqtigii soo dhaafay jabuuti hadda jaadku waqti walba iskama soo galo iskama socdo wuxuu soo galaa laga bilaabo subaxii 12:15 shan saac aroornimo ilaa kowda
todoba saac duhurnimo. Todoba saac duhurnimo jaadka duu dhaafo jaadma. Marka kii todoba saac duhurnimo soo galay maanta, markii uu gaadho berri subaxii oo kale. Macnaha jaadkii maanta la cuni lahaa, maanta inuu dhammaado, uu caawa dhammaado bay ahayd. Caawa marka jaadleydu waa ku baarax. Markuu ku baryo, buu noqonayaa jaad baarixiya. oo bacmi ku jira sida saloolka bacda baa biyo lagu shubtaa darmuus baad ku shuban baa la yidhi markaa baa la dhuuqaa bug buu noqdaa baa la yidhi jaadkii uu ninkii daha loo keen qoxootigii baa laga soo darmuus waa flaaska shaaha baa waxaa la yidhi jaadkii macnaha waa loo soo garjeejeeyey waa loo soo jibiyey waxaa laga soo gurguray baarka yurba soo dhaadheer ma soo galo baarka laga soo gurguraa waxaa laga dhigaa waxa la yidhi bug macnaha waa jaar afka hore un ka googo-aa bis bac loogu soo shubaya biyo loogu daraya flaska loogu shubo yidhi darmuuskii shaah aa loogu shubayaa beri toole odaygan wuxuu ku qoran yahay meesha carwooyinka ciyaalka la geeyey nugabri fasiti meelahaynan de jabuuti ku taala baasha weyne shaal midig weyne la koro iyo baasha ciyaalka nugabri iyo fasiti meelahan caruurta ku ciyaartaane farda faraska yar fuulaan gaariga yar la booro wareegaan odaygii waxyaabaha wooyi la saaraya iyo faraskeere laga soo dhaadhacay waxaabuu odaygan ku qoran yahay gruubka iskoolka koonga qaxootiga ay dhigtaan safadda la kaxaynayo ee la geynayo britole subaxa kale hadda subaxa odayga in la ciyaarsiiyo buu ku qoran yahay abaabala odaygii weynaa aabu wuxuu ku qoraya subaxa in la dheeldheelsiiyo oo la yidhaahdo obaobaobaoba hooya way aroortay aabageelu raacay sheega camal noocaas le loo daaraaya iyo xariif liiska ku jira ilaa ubad buu qoran yahay inaa la kaxeeyo maxaa dhacay odagii habeen ninkii ha la kaxeeyo ha soo barjeeyo jaadka ka dhirko jaadka ha cabo ha cabo habeenka markay keeneen bikina cunto ma cuni may ma karayo khalaas saacad waa saddexdii habeennimo iyo hooya afartan ciyaalka la xaadiriyaa loo tiriyaay ikaxeeya jaadkana habeenka qofkii cunaa waqti badan ma qaada soomaaliya inay ka qabowdaa lakiin jabuuti oo kale qofka cunto ma cuni karo haddii mar habeenkii jaad cuno cunto waa ku adag tahay inuu cuno xoogaa in mashaari yar iyo caani iyo waxaas yar fudfudaydka la siiya maahana cunto no bcause calooshiiba waxaa ka buuxa jaad odaygii bay kaleed haddaba cunto haddaa karin maxaad cuniyo caanuuna siiya caano baaldiyaal caana ayaa supermarketka laga soo guray caanihii hala siiyo hala qurquriyo jaadkii bugtii ee darmuuska shaaxa loogu ridqay iyo caanihii uuskii odagii inta ha gaaro dabiru qaraxsan yahay beritoole waa kala haysaaba laga leeyay war umahay odagii yaraa wuxuu u bartay jabuuti maalinka khamiista jeedsuwaarka markay dadku iskala gooyaan jimcihii oo dhan waa off dadku saaba wada kala yaalay aqalada jimcihii haddaa aragtid maca caafada ku dhijisan hadday gubato bakhtiya adaa karaysiin bakhtiya biyo ku shuba baa la yidhaha qofo qof uma kaco caafad caafad ma soo booqato jimcihii waa wada mey dadku khaatiyaan ilaa khamiistiiba duqad layska wada dhigay jeedsuwaar waxay dhahaan habeenka ay khamiistu sii baxayso jimcuhuna soo galaayo bay jeedsuwaar dhahaan habeenka khamiista khamiistii waa soo dhammaatay habeenay soo istaagtay makhribka camal jimcihiina ma soo gelin intaas u dhaxaysa waa jeedsuwaar maxaa dhacay odaygan waa qaadiro waa buus buus waa khaatiyaan besteed buu taagan yahay xaalay saddexdii buu soo hoyday ilaa afartii uu galgashay hurdo fiican ma seexan ilaa afartii oo dhan buu sargurogay hurdada dadka barjeela mooyna ilaa aragtay waa kaneeco keliga un ku cunaysa waa kuleyl aa keliga un gubanaysa waa jaadka waxaa ku wada cunaya odayga saddex ilaa afarti uu gelgelinay ma seex isu wada cuncunay un keligii raab buu iska watay maxaa dhacay inaa khalaas dee shantii jaadka ciladaasuu leeyahay waa cunaysaa wax ku cunaaya lama arkay haddii lee wax ku cunaya maxaa weeye noo soo qaba lama jeedo maantana dhabarkaa la xoqa xaggana la xoqa meelahan xoqis le ku jiraysaa ciladaasuu leeyay jabuutina dee wax weye kaba sii daranba bcause waa kulayl kulayl markaad jaad ku darto
زاد إسكو حقيس مرة كقار رجيت جات قعنا قعمة هذا حركيسة دبكي نسك قالن دبكي لحد قال لك جل ركراسونج ماشي بعد ألارمي جل هيا واد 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 أبا بس كي بالي سوقي يا على كع على كع أبا أبا هذا جوا قادر يقولش أسكون نبا على بريو بعد كحيل السين أنا أسكون دقاتي أبعت بريو الكحيل إذا إلى إلى على قاعد بسولة أبا أبا ما جيتوا ما جيتوا كع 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 هيا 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 سيدي دعيالك الله مر مر هذا جسني شيء الله مر مر عنده ما كريه بابا هذا برقاس على شوي بحله قادرو أذكى وقادرو نعوى نفر وا حاله رب وجد عنايي هدو بس أحلى وحلاقة وينو لحدي إيو نحن كورا ذا شنتي أفرتي إنه صح شو حاله نجد عناي قادر مرك قف كنا فرقينا أذكى قادرو بتهاجيني هيو نفر وا أي سبحي كسوق الله يا سبحان قال قال بس بس كيف كسوق يا سوق تشوف مية له جات في عاني بكبوح حالي معشين انت ويلاق مسا ماشي شير ميري قال لك عيالك فردي اكل قران شار ميري عياران باشا وين يا موي مقعيقنا ما قرنا انا قوي لي يلاتكم نسوع عيارين باشا وين شار ميري قساو دوت انا قي انا مدي كبرماكي وقصلي واي ورن دا يقوي لدا